shirkii lixaad ee Budapest ee wasiirada ayaa daah looga qaaday magaalada Istanbul ee dalkani Turkiga waxaana goobjoog ka ahaa ku dhawaada 50 dal oo Soomaaliya ay ka mid tahay iyo 16 hay'adood oo caalami ah shirkan ayaa alaaba waxa looga hadlaa arrimaha socdaalka tahriibka sharci darrada iyo waliba ka ganacsiga bini'aadamka shirkan waxaa dalka Soomaaliya uga qayb galay wasiirka amniga gudaha wafdi oo hogaaminayay waxaana wafdiga ka mid ahaa taliyaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya dalalkii ka qayb galay shirkan ayaa waxay aad uga doodeen sidii looga hortagi lahaa tahriibta loona joojin lahaa ka ganacsiga dadka iyadoona dadka qaxootiga ahi loogu heli lahaa magangalyo iyagoo aan naftooda aan haligin Bishaar Ugaas waa qunsulka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ahna ku xigeenka safiirka wuxuuna ka warbixiyay qaabka uu shirkan u socdo waxaan ka qayb galaynaa shir la yiraahdo Budapest process oo looga hadlayo arrimaha socdaalka iyo qaxootiga iyo muhaajiriinta looga hadlayo shirkan waxa ku boobay 53 wadan oo ku yaala midowga Yurub iyo bariga dhexe iyo wadamada Balkans countries ku yiraahdo normally qaaradda Afrika wadamo jiraan laakiin anaga waxaan ugu casuumay wasiirka arrimaha gudaha ee dawladda Turkiga oo shirkan host gareeyay ayaa wuxuu ku casuumay wasiirka amniga gudaha ee dawladda Soomaaliya shirkan wuxuu bilaabanayaa 19 bishan wuxuuna ku eeg yahay 22 bishan xalay waxa wafdigii ka kala yimid wadamada xubnaha ka ah iyo wadamada observerska ama korjoogtada ka ah casho ugu sameeyay wadankan madaxweyne Erdogan asagoo oo ka warbixiyay xaaladda muhaajiriinta wadamada ka soo haajiray sida Syria oo kale qaxootiga ay magangeliyeen iyo dhibaatooyinka guud ahaan ay dunidu ku qabto muhaajiriinta ee qaxootiga kuna dardaarmay maaragtay in wax laga qabto arrintaas dalka Soomaaliya waxaa Turkiga ka jooga qaxooti badan kuwaasoo dhoof sugayaal ah kuwa kalena oo intaasi ka badan waxa ay joogaan dalka Greega wasiirka arrimaha gudaha Turkiga iyo dalka Greega oo goobta hadal ka jeediyay ayaa waxa ay sheegeen in xal loo helo dadka ajnabiga ah ee qaxootiga ku ah dalalka Turkiga iyo Greega Maxamed Abuukar Islow Ducaale waa wasiirka amniga gudaha dawladda federaalka Soomaaliya waxaana wax ka weydiiyay muhiimadda shirkan uu leeyahay Soomaaliya shirka maanta aan ka soo qayb galay wuxuu ka hadlayay Budapest process oo ah shirkii lixaad ee isugu yimaadaan wadamo ilaa 50 ka badan iyo ururo kala caalami ah shirkan wuxuu inta badan looga hadlayay ama shirarka hore looga hadlayay migrationka iyo isu socodka information sharing ay sameeyaan iyo qaxootiga soo galeenka ah ee wadamada soo gudbay Yurub iyo Asia inta badan ku bahoobay anaga ka wasaaradda amniga waxa casuumad rasmi noo fidiyay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga oo sidoo kale ahna jeerka ka ahay shirkana wuxuu shirkan igu casuumay mar socdaal ugu imid bil ka hor shirkan wuxuu nooga casuumay oo heer sare ah sidoo kale wuxuu noo fasaxay in dawladda Soomaaliya ay khudbad ka jeediso waxaana ka codsanay in memberkan lagu daro waxyaalo badan aan ka faa'iido doonaa hadii ahaan lahayd in la hormariyo hay'adaheena socdaalka iyo jinsiyada sidoo kale lacag deeq ay ku baxshaan waxyaalahaasna laga faa'iidi karaa marka codsigan waa gudbinay ayaga wax jawaabka sugeynaa waxaan mahad gaar u celinaa wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga oo xaqiiqada dawladda Soomaaliyeed si fiican u sharfay labada maalin ee soo socota ayuu socon doonaa shirkan Budapest waxaana laga soo saari doonaa war murtiyeed Salman Jamal Saeed TV-ga caalamiga Universal magaalada Istanbul